Yo, is that case? Magacaaga? Magacaaga no sheeg marka hore. Magacaaga waa Carsten, laakiin nani sayda waa Hayo. Carsten ama Hayo waa macalinka dhiga wax iskuulkana ka shaqeeyo. Waxa uu qoray buugan oo af Soomaali ku qoran oo la yiraahdo Juxa. Maxaa kuu kalifay inaad qorto buug far Soomaali ku qoran oo maxaan ku leedahay aad iyo aad u qurux badan? Waxaa rabaa inaan siiyo waalidiinta iyo caruurta Soomaaliyeed buug ay isla akhrisan karaan. Si fiican. Markaan yaray, waalidiinteeda waxay ii akhrin jireen buugaag. Waxaa rabaa inay waalidiinta iyo caruurta Soomaaliyeed iyalkooda buug u akhriyaan. Si fiican. Adigu muqraa ayaa tahay? May, macalin baan ahay. School baan ka dhigayaa St. Cloud. Waxa buugga ku qoran, buuggaagana ka muuqata in uu yahay farshaxan ama sawirro. Ma adiga ayaa sawiray sawiradan? Maxaase kuu kalifay inaad sawirto? Sawiradeeda waxaan ka cabiray safaradii aan galay. Sawirada matalaya suuqa wuxuu ku yaalaa meel la yiraahdo Plasambo oo Jabuuti ku taala. Si fiican. Macalinimada ayaa igu dalisay inaan koro buugaag. Iyalka badan, dugsiga hoose, dugsiga sare, dugsiga hoose, iyal badan buugaag way akhrinayaan, laakiin dadka ku sawiraan buugaag uma eka mana dhaqan wadaagan. So. Waxaa rabaa inaan siiyo iyalka Soomaalida wax iyaga ku saabsan. Si fiican. Soomaalidu badanaa waa dad wax dhageysta, uma badna dad wax akhriya. Maxaa kuu kalifay oo inaad buug qoraa aad noqoto ama inaad macnaha wax u qorto buug, maxaa kuu kalifay? Sababta buug aan koray waxay tahay akhrinta waa muhiim. Waxaana soo maraynaa sanadka 2018. Akhrinta la'aan waxba ma qabsan kartid. Laakiin iyal badan oo Soomaali ah waxay u maleynayaan in akhrinta waxay leedahay akhrinta ku adag tahay. Akhrinta ma adka, akhrinta af Ingiriis waa adag. Waxaa ku adkeynaya luqadii oo adag, waxayna isla baranayaan ku hadalkii iyo akhrintii labadaba. Si fiican. So, ugu dambeyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, buuggan xagee laga heli karaa, dadku xagee ka gadan karaan? Amazon waa laga iibsan kartaa, isagoo electronic mise ama isagoo daabacan. Oo daabacan. Hadda Juxa aad galaysid waa heli doontaa. Juxa. Waa buug wakas, waa buug kolay ilmaha Soomaaliyeed u fasiri doona sida ay u baran lahaayeen luqadda af Soomaaliga iyadoo qoraala. Waxaan qoray walaalkeen oo halkan nala jooga, oo aniguna aan nasiib u yeeshay inaan same school aan macalinka wada nahay. Aad baad umahadsan tahay. Dhamaan. Thank you.